ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka soomaaliya ayaa magaalada muqdisho waxa uu ku booqday fanaanada soomaaliyeed Zainab Xaaji Cali Baxsan oo jiifta mid ka mid ah isbitaalada muqdisho ku yaala iyadoo dhinac kale ra-iisul wasaaraha dowladda soomaaliya gudoomiyaha aqalka sare iyo mas-uuliyiin kale ay booqdeen isbitaalka Ordagaan oo ay jiifaan bukaan kala duwan sida ay ku waramayso Nasra Bashir Cali Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qayre way weeliyaan xubno ka tirsan golaha wasiiradiisa magacaabanaya oo horeyn booqday fanaanada weyn ee Zainab Xaaji Cali Baxsan oo ka mid ah fanaaniinta hoblada qaranka Waabari oo qalin dhinaca xameetida loogu sameeyay isbitaalka Blue Star ee magaalada Muqdisho mudane Xasan Cali Qayre ra'iisul wasaaraha dalka ayaa fanaanada Zainab Xaaji Cali Baxsan iyo dhaqtarka qaliinka ku sameeyay ka wareystay xaaladeeda caafimaad isagoo xusay inuu jeedada ugu yimid ay tahay inuu la qaybsado xanuunka maadaama ay tahay fanaanad qaran oo dalkan horumarkiisa qayb weyn ka qaadatay waxaana u rajeeyay in caafimaad degdeg ah la siiyo dhinaca kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi ra'iisul wasaaraha ku xigeenka iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada magacaabanaya isbitaalka Erdogan X-Digfor ku booqday bukaanno ay ka mid yihiin siyaasiyaha xilka wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Abwaan Maxamuud Cabdullaahi Ciise Sangub kaamiraman Cabdixamiid Karsaayo oo ka tirsan TV-ga Universal iyo hooyada dhashay xildhibaan Cabdifataax Geesey booqashada uu ra'iisul wasaaraha Qayre ugu tagay maanta muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa ahayd sidii ula qaybsan lahaa xanuunka caafimaad darro iyo inuu u muujiyo in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay dadkeeda xanuunsan iyo kuwa jilicsan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qayre oo warbaahinta qaranka kula hadlay isbitaalka Erdogan X-Digfor ayaa dadka Soomaalida ugu baaqay inay istaageeraan una duceeyay inta xanuunsan Ilaahay caafimaad degdeg ah u siiyo waxaan joognaa isbitaal Digfor anaga iyo mas-uuliyiin badan oo ka socota dowladda Soomaaliya gudoomiyaha aqalka sare ee wasaaradda ku xigeenka wasiirro marka hore waxaan u mahadcelinaynaa dhakhaatiirta isbitaalkan oo runtii isbitaalkan soo tusiyay waxaan ku soo salaamay dad badan oo Soomaaliyeed oo xanuunsan oo uu ka mid yahay wasiirkii dekedaha Nuur Faarax waxaan kaloo soo aragnay dad kale oo Soomaaliyeed oo xanuunsan uu ka mid yahay Abwaan Sangub waxaan soo marnay isbitaal kale oo ku soo salaamay fanaanadii qaranka Zainab Xaaji Cali Baxsan waxay joogaan laba isbitaal oo kala duwan dadaalna waa loogu jiraa annaguna waxaan u nimid inaan u nimaadno u duceyno dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay walaalahooda dhibaateysan u soo duceeyaan Nasra Bashir Cali warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho